كلتو وناكسن اخيارتنا داواني ساي ايدي الكيمبا ميل كستو التوكتان داوضي الكسور دوادا مركالي يو متكمدا برنامجدينا نظار الشو داوضي البرنامجدا نظار الشو وكو مالين والبا هدي الله ودليه كرالي نغضو آن ايدين كوكسو قد بين دونو وحيباها وقوة وين دوني دان اي نكون لورنا هايكا سعونايا maanta waa maalinnimo arbaca taariikhduna waa 18 bisha Janaayo sanadka 2023 barnaamijkana waa midkii ugu horeeyay barnaamijyada aanu jecelnahay hadii Allah idmo maanta inaan idin soo gudbino mowduucu waxa uu ku saabsan yahay maxaa keenay Mareykanka inuu ka fakaro in la xiro warshadaha soo saara diyaaradaha Turkiga ee liraado Berqadar wadamada ilaa hadda diyaaradahaasi ay ka hawlgalayaan oo ay ku jirto Soomaaliya ayuu Mareykanku diidan yahay inay ka hawlgalaan hadaba waxaan isweydiineynaa Mareykanka muxuu u diidan yahay Berqadar Turkida inay ku taageeraan ciidanka dawladda Soomaaliya si loola diriro kooxaha argagixisada hadaba xog xasaasi ah oo muhiima oo arinta ku saabsan oo warbaahintu ay qorayeen saacadihii la soo dhaafay iyo cidda xogta laga soo xigtay ee Mareykanka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadan waxaa idin soo gudbiya anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara waxaan gacan naga siiyay soo gudbintooda shirkadda xawaaladda ee ilaado Safari Remit xarunteedu waa UK adeegeeduna waa online hadii aad doonaysid macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xawaaladdan fadlan booqo bogooda www.safariremit.com ilaa imika wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Waxa ay daawadayaal waxaanu guda galeynaa barnaamijkeena oo maanta aynu ku eegi doono arrimo aad muhiim u ah. Hadaba waxaanu ku bilaabaynaa warbaahinta ayaa aad waxay u hadalhayaan in Mareykanku ay markan doonayaan in ay soo afjaraan oo ay xiraan warshadda Turkiga uu ku sameeyo diyaaradaha Berqadar dadku way isweydiinayaan sabab maxaa ka galay Mareykan diyaaradaha Turkigu leeyahay siduuse u xiri karaa wuxuu sidoo kale leeyahay xirid kaliya maahan waxay khatar ku yihiin tahdiid ayay waxay ku sameynayaan ama khatar ku sameynayaan Mareykanka waa in la joojiyaa ay leeyihiin hawlgallada dhammaan diyaaradahaas ay ka wadaan meelo kala duwan oo caalamka ah meelihiisaba ku haystee Soomaaliya ku soo dareen haddana ay leeyihiin hawlgalka Soomaaliya Turkiga uu ku saacidayo dawladda Soomaaliya ee diyaaradda Berqadar hal la joojiyo hadii kale Mareykanka khatar ay u keenaysaa nabadgelyo ma ka dhacayso dhulkaas waa arrin cajiib ah waa la yaabay hadaba waxaan isweydiineynaa marka warkan yaa sheegay xaggee laga sheegay muxuu yahay hadaba nin la yiraahdo Michael Robin baari kartaan Michael Robin nin la yiraahdo ayaa la soo xiganayaa oo warbaahintu soo xiganaysaa Michael Robin waa nin sarkaal sare ah oo ka tirsan wasaaradda gaashaaniga waxa uu ku jiraa dadka lagala tashado hirgelinta istaraatiijiyada siyaasadeed ee Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Islaamka sida Turkiga Imaaraadka Sacuudiga wadamada Muslimka oo dhan Soomaaliya waxa soo dhan istaraatiijiyadeeda ragga lagala tashado ninka ugu waaweyn ni dadka ugu weyn waa Michael Rubin alaada wuxuu kaloo sameeyaa ninka meesha noogu soo dhan wuxuu kaloo sameeyaa Michael Rubin muxaadaraad uu qabtaa
وحكا قيب غلاس راكيشة سرائي عيدان كا ملتري غام رايكان كا يوكوا سردون كا كل تعليمادو سيان وي نيكا بورتا ونيكا نوع عاشا وحايا دا مايكل روبين ما داما دولدها إسلام كا أقابل سيان ودامادا إسلام كا استراتيجية دا مرايكان كا أقلال رغم يو أقابل سيان تركيغا أيو بركا وحا أو تعليمات يو أقون يو وربيح نوكو سابسن سينيا إني بلابان قليها معارض كاكوه أردوغان إي دوني يدورشد إني أقلال ترتمان تعليمات كاس مركا محا كجرا تعليمات كاس وحا كجرا إن أردوغان لرهدو ديارة دهان برقدار كلالي يهي امريكان كو واركو ترتان كو قوين ديارة ديهي سا ادون كو اسكيستين كو درونسكا اساقا ايو انجريسكا ايو كو قالين اوي قدن ايين وحودان اوي هيستين كو وحا يمد كو دو كتا يفيعان مركا إلا الدميو مركا معارض كا تركي غو وحا اللي دي كربا إنا الدميسان هاوشاس ورشدها سحرتان اذيكو اوغوصو مرمرسيونيا ديارلها تركيدو اي سمايان وحي الدنيادو كجيستين نباتوين بني آدنمو دادا اسكالاين رايدا او كو مريكنغا مدادا عافيان افغانستان عراق مالكست وحي كو سمايان سو لموغ هاديسي تركيو ديارلدان عاكسو ايبستو oo aad dagaal ku gasho waxa ku layso maxaa ka galay iyagoo meeqa diyaaradooda iibiyaan meeqa hubay adduunka ka iibiya ujeedo kale marka meesha ku jirta ogaada marka sida sawirkan idin kaga muuqata waa mucaaradka iyo ninkan Erdoganna waa ninka la rabo in la rido isagoo diyaaradii barqadaar ag taagan marka intaasaa la isku keenay magaranaysa waxa leeyahay marka ninkan shaqadaas ayuu u diray ninkan marka warbaahintu waxa soo xiganayaan twitterkiisa isaga uu leeyahay waa Michael Robin ayuu fariin ku qoray fariintaas waxa la aaminsan yahay marka uu ku qoray twitterkiisa in uu la wadaagay hay'adaha Mareykanka ee isaga ka dhageysta istaraatiijiyada siyaasadeed ee loo dejinayo dalalka Islaamka oo khubarada ku jira marka muxuu ku qoray Twitterkiisa aayidus Twitterkiisa wuxuu ku qoray Mareykanku haduu nabadgelyo ka rabo inay ka dhacdo dalalka Armenia Griiga Libya Rwanda Soomaaliya Kashmir تكراي وإن لحرا ميلها لغا سميو ديارة دا برغدار وعجيب محاسكا قلي عن ميد ميد أشرحنا مرك ورباينتو مرك وعيسي قادنا يعان قريدد ودامدي أشيغي ديارة دا هسيدي مرك أغهول قلان قريدد مرك آيدي تس سوماليا ويكوشيش داوار كيلا هاي سيدا عركيسان مركا قريدة دا بحاكو صوران ودامادا معلومات كا اولي يحي هادين نبدقاليو مرايكن كا كربو برقادار هلغة جوجيو وايا وحانكا شو بلابينا مركا دياردوهو هورتا ميشا چال لها اهيكا صو بحا يعان وا تركيغا ايا لغا ودا تركيغا قريدة ديسا وا تركيا ايا كو قران وأف عربي رالي هذا مركا وحي أسو كلا فيدين أدون كور لاني شغاكا قبتين كو وحان كبلاوينا لنا عميدك تا يونان و غريغ ودنك غريغ عبسيدة أغوين أيو كاقبا ديارة دها تركيغا ما داما جسيرة دا وحوق وغاهيستو مطلور جيرنا تركي دو أي أدقين مركا ديارة دها سئلن لغا حرو oo laga joojiyo asaga uu raba Mareykanka way ku taageerayaan labo Libya taariikh bay ka dhigeen waxay ku baabiyeen qoladii Ruushka ee Wagner waxay dhinac u rideen dagaalkii ay doonayeen kooxdi Haftar iyo Ruushka iyo ragaas inay ku qabsadaan Tripoli
marka barqadaar ayaa dhinac u riday waa tahay Rwanda iyo Congo marka maxay tahay Congo ayaa waxay soo iibsatay diyaarado barqadaar ah waxay isku haystaan Rwanda iyo Congo meesha dibicda ah ee yellowga majaalaha ah meel ay isku haystaan marka waxa leeyahay hadii Rwanda nabad aad ka rabto Mareykanka diyaaradahaas jooji sababtoo ah Congo way jabinaysaa ciidanka Rwanda Ethiopia Tigray hadii aad rabto leeyahay oo macnaha dan aad ka leedahay Tigray diyaaradahaas waa in la joojiyo hadii kale Ethiopia isticmaashay dawladda Tigray waa lagu jabiyay Soomaaliya waa u soo noqon doonaa waxaan aadeynaa Pakistan Kashmir hadii aad dan ka leedahay oo dhinaca Hindiya Pakistan waxay soo iibsatay barqadaar fara badan Hindiyada iyo aad saaxiib kala ahayd iyo meelihii aad Mareykanka wala baabbeenayaa waa in barqadaar laga qabtaa marka Soomaaliyana waa lagu soo daray marka waxay isweydiineynaa Soomaaliya barqadaar laguma taageero argagixisada cid kalena laguma taageero ciidanka Turkiga waxay ku taageeraan sida xogta lagu hayo dowladda Soomaaliya marka haddii Soomaaliya nabad aad ka rabto Mareykanka oo leh barqadaar ka jooji nabadda Soomaaliya bilcaks miya dowladda maaha miya dhinaca kale muu nabadda ka rabaa asaga taas adiga idii dhaafay marka inaad maaratay macluumaadkaas waxa loola jeedo bal adigana aragtidiina iyo fakarkiina aa soo qortaan waa tahay tacliimaadkaas marka Michael Robin uu siiyey mucaaradka Turkiga durbaba way bilaabeen sida sawirada idinkaga muuqata ninkan telefishinadu ka hadlayaa wuxuu leeyahay barqadaar shirkadaas dadka lagu dhibaateeyaa adduunka waa in la xiraa waa midda sharafta u keenta Turkiga annaga waa ognahay adigana waa ogtihiin kow midda kale gabadhan iyadana iyo labadooduba iyo mucaaradkii iyo qaylay bilaabeen waxay leeyihiin barqadaar waxaa iska leh wiilka uu seediga maaragtay sodoga u yahay Erdogan gabadha Erdogan qaba ayaa iska leh wiilkan ayaa iska leh ay leeyihiin marka wiilkan wuxuu qabaa gabadha uu dhalay Erdogan marka waa family shirkad ah oo adduunyada dhibaateynays waa in la xarameel laga soo gala arag waa in diyaaradiina barqadaar ay iska xirtaan si laydiin garaaco oo laydiin dulleysto oo weligiin diyaarad drone aydna u helin waaya meeshaas markay joogto marka hal mid aan waxaan ku hakana hal mid warbaahintu leedahay waxay leeyihiin Turkidu intaysan barqadaar samaysan waxay u baahdeen diyaarado drone oo sawirro ka soo qaada meelaha mucaaradka Kurdiyiinta joogaan 10 diyaaradood ay waxay ka dalbadeen Israa'iil waxay raadeen 10 diyaaradood naga iibi 10 diyaaradood say isaga daba wareejinayeen dhowr sano qaadatay qab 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 markaas ay waxay raadeen haye 5 aa loo keenay shantii haddana matoorkii iyo sawiradii wixii ma qaadayaan haddana waa lagu celiyey waxaa la yiraahdaa wixii aan noo keenteen maba shaqaynayaan haddana farsamadii haddana waqti badan iska qaadan markaas waa markay xanaaqeen Erdogan iyo raggiisa ay yiraahdeen waa samaysan karnaa wiilkan marka ayaa sameeyay diyaaradda barqadaar waana maanta guusha Turkiga iyo sharafta iyo awoodda adduunka looga leexleexanaa waa barqadaar taasaa la rabaa marka in la damiyo adigana bal la socda ogaada ninkan marka Michael Robin la yiraahdo kaliya miyaa qaba fikraddan mise warbaahinta Mareykanka iyo siyaasiyiinta Mareykanka way la qabaan ninkan horta waa nin mas-uul weyn waa nin saan horeydii kugu sheegay tacliimaadka ama aqoonta iyo laga qaato istaraatiijiyada wadamada islaamka waxa laga yeelayo Mareykanka ka yeelayo marka waxaa jira majalad la yiraahdo 1945 ama 1945 waxay ka hadashaa adimaha militariga waa jariirad weyn oo militariga iyo arrimahaas iyo politiga
معنا سياسة مريكن كي أدون كيو دتش سواي رجا وين أخرست سراكيش مريكن كا بحال هذا 1945 ما حي قرت مرك وحي قرتي كفكر مريكن واي وحا كدم بيا يوكرين وحي لا الله يسام مريك يوكرين وحا كصعدة كدب كفكر ما حي دعاي مرك وحا دعاي مرك وإلى سما إسكيلا لسا دوفينتا تركيا ودوفينيو دياردها دوليا لأنتا تاسو قطر كينيس أدونك قطر كو كينيس طبعا وحالة درتي ودن تركيا وكسو يبسدي برغدار مريكا وكو قراعيسا برغدار برغدار عادي ما مركا سيجنال على وضع الشتين برغدار مركا فرطة لقوة التاقة مريكا أول وحي أهيد هل ريدو أردوغان هل ريدو ها هذا أردوغان وصورافت على ود اللغة التركية وسوينات تركيا وحال جربا إنه شعب هذا تيارديس للدمية ربا وياه مركا شكل الله بلاوي تركيا مركا وادد أكتيفا وآد حرفانوا أردوغان وحو أمر كبحيي ديارها برقداركا إلا صوبانيو شعب كان الله فصحو إني بوغدان ديار دهود وديارها التكنولوجيا ده أدونك لترتنسية دلالك واوين يحبك صمايا وديارها أدونك مال ساري قالوا كبقت مركا شعب كي الله فصح شعب كي ديار ده يصور كقاضنا أرك صورة وحيليه نوا ديار ديني معناها ماشي لغا سو سوقدو يا ماشي لو سوقدو يا معارض كان دياردها دليلايا يا وخي والسكور كينا فيرسو سياسه وا جيم العيار وا وا وعيار عيارتي جرتي او كلا واي مركا دياردان ما ربطان انا باب اسان ها شعبك اسكل شعب او كال دياردينا فيرسو وامتى ادونك كولا ترتنتين اديكا اذا كا غودا انا دورتان كوا ربا إني أودينا نسقاميان ودياردينا بابيان إيو أنكا أو أردوغان إيو رجي ساة إنا نهرئي دي سيو ابنو أذيك إدين تالا كالي شعب كي دي غارة اسكبر ورتب اسكو ور نغا شرفتين يا لسوء إلي إلي وايا مركا برامج كاس با مركا حد لوضا بريكن كا marka uu rabo horaydi ku sheegay macallinka weyn marka uu wax rabo media la soo marsiira rag waaweyn laga soo xigaa twitteradiina bal ku qoran leeyahay dadka siday bal reaction ka ama falcelinta ka imaato bal aan aragno haday baasho aatay arusi riixa laakin turkigu way ka horeeyaan waa niman xadaarad waa niman islaamka soo hoggaamin jiray dawladdii ismaaniyiinta iyo waa ka baqayaan nimankan marka ay marka soo dusida bilaabeen oo ninkan twitterka ku qoray oo wargeysada iyo militaryga soo qorayaan barqadaar ah ay leeyihiin oo mucaaradkii ay bilaabeen fariimihii la soo siiyay inay TV-yada ka hadlaan haye Erdogan shacabkii uu ku fasaxmay diyaaradii kaalay fiisada shacabkii marka waa la yaabay marka taktiga waa la isla fahmay laakiin waxaan la yaabanahay Soomaaliya barqadaarka joogta hadii Mareykanka aad ka rabto nabadgelyo Soomaaliya barqadaar ka jooj oo Mareykanka marka muxuu rabaa adiga idii weydiiye soo qora aragtidiina iyo fakarkiina waxa arintan uu ka damacsan yahay Mareykanka hadaba barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabeynayaa waxa laga yaabaa inaan goor dhow barnaamijyo muhiim ah idin soo gudbiyo waxaan jeclahay inaan bal wax ka soo qoro wasiirka arrimaha gudaha Ukraine ayaan hadda u jeeday goor dhoweyd isaga oo shil diyaaradeed la leeyahay helicopter ayuu ku dhintay ma ruushka soo riday ma iskeede u dhacday magaalada Kiev oo gubanaysa ayaan arkayay marka warar ayaan rabaa inaan idin kaga soo sameeyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine insha Allah ta'ala di Allah idmo inta aan marka la kulmayno fadlan barnaamijyada share gareeya like saara dadka ku cusub page-keena follow gareeyeen YouTube channel-keena hadaa ku cusub tahayna fadlan subscribe saaro si barnaamijyadeena ay kugu soo dhacaan انت عن مركز كل ما ينوى أنا هو عبد القادر محمد عشر نظارة ويدله نبتقليه.